دمان نكي إسكالها أسول لا أدين إسلام تأمشة هي مساكين تكيرها كده جنجر جوال حرحرة مالك بش جولاي أنا قد دمانته كيرها جوريها إن هل مليون أو عشرة إكسو حرات هل كأفرت بلاد السنة كم كل يا إنا قصو حرادين هل نبيع لح مليون أما مليون يلح بغلاقه مرك جب كم بني برش جوال سيناي أو قوسنا يلعك أما لو غرو شغالة حتى يشغال آنهايش وحاسورنا والناس نوجس وزارة دمالية دايا كود واقدي إن لبلابي دقنقلينتا قوانا دي قولها وزيرة دا حكومة دا سوماليا إي كجوجيين لعقيه شرع الدردة أها إي قناسة دا مقدشو لوغا قادي جري قودة هاد كده قولها وزيرة دا وحيكو إلا باتنكي بيشان ممنوعين إن دقلقة دولة دا لغو شوا أما لغو كايديو كون طبانكي وآنا هاين قصنا دا هميديسان إي دولة دا قيب طلبات إي دبقالكا قندراسي دا إي بحسي دولة دا حسن شيخ محمود وحانكو إيجينا قندراسك عن شورتا قريها مقدشو شو هشيس كان وحو كمدي هاي شان يطوان قندراس او يبحسي الدولة دا حسن شيخ ايادو ديبو سوعليسي ان شركة دا قارة لوح السارة ايو ارورين تدقلق الدولة دا وزارة دمالية دا اياد جانا ايو لبكون افر لباتن هشيس لقشي شركة لغو مقعابو MGS Softy INC وحانا قندراس لغو سيي ان ايدادك مقدشة كقادة عن شور تكيرد اي قريها هشيس كان وحا كهري مدو شرع الدركو تلمامي هانتي دور كقرن كاكاسو قرال وصو ساري سقال إلا باتنكي جانا يلا بكون أفر لباتنكو أمري وزارة دمالية دا إني كجو جيسي هشيس كان سيدا رسالة تيفي أغاتي وحا شركة دا MGS Softy INC سميستي كوحدة له شركة دا كالي إفي وستي مانجمتي أو قول كبنادر كهي ستاقن دراس كنظافة دا شركة دا إفي وحي إلا إيا سندكي لبكون إلا باتنكي قريها إيا حرون والبقو قناعسي كاقا دا لعقو دحيسا شان إلا إيا لباتن دولار بشي نظافة دا وقومهيم سن adeegyada maamulka gobolka Banaadir laga rabo ayaa isuu bedelay mid ka mid ah qandaraasyada ugu macaashka badan ee shirkad gaar ah loo xiray MGS Softy INC waxay xogtii ay ka heshay guryaha Muqdisho u adeegsatay inay canshuur uga ururiso dadka leh guryaha kirada loogu jiro dadweynaha Muqdisho waxa saddexdii biloodba xaafadahooda weerar ku qaaday shaqaalaha shacabka ee shirkadan oo wata askar kala duwan kuwa u raadinaya canshuurta guryaha laga qaado guriga ninka iska leh guri dhan uu leeyahay guriga sharci uu leeyahay nootaaya loogu soo sharciyay gurigi dhamaan ninki iska lahaa asoo la aadin islaanta umusha ah iyo masaakiinta kirada ku degan guriga waa la xirxiraa maalin kasta xil dhibaanayaal saas ma ogtiin horta masaakiinta guriga loogu tagaa waa la soo xiraa ilaa lacagta la dhiibana lama sii daayo war maxaa miskiinka loo xiraaya system ama maalin kasta la sheegay maxuu yahay systemka kala badbaadi waaye kireystaha iyo milkiilaha maamilkiilaha la waco maamilkiilaha xogtiisa la raadiyo sidee miskiinkan loo soo xiraaya waa dhibaato haysta shacabka inaan u doodmana xaq loo leeyahay hadaan war u haynin xaafadaha soo wareesta guryaha kiradooda saddex sano isku xigta ee la soo dhaafay sannad kasta lix boqol oo kun ka soo xiroon jirtay lix boqol iyo shan kun soo ma xirooto sagaal boqol shan boqol iyo sagaashan kun soo ma xirooto lix boqol oo kun bishii konton kun waaye bishii konton kun waaye laba iyo toban bilood oo min konton kun oo go-an waaye waxaad u malaysaa mishaar inay ahayd oo la bixinayo cid gooni ah dadka shacabka guryaha kiraystana hadda eed gaar kuma laha dadkii maamulay aad gaar kuma laha dabeecadii loo qaadaya sida ahayd meeshaas meeshan kasoo guurna waay maalin dhaweyta waxaan aad iyo aad ugu farxay oo ay wasaaradda maaliyadda rabor ay ku yeelay bisha July ee naga dhammaatay kirada guryaha in hal milyan oo cashuur ay kasoo xirootay waa bisha July bis waxaa 2023kii afartii bilood ee ugu horreeyay sanadka waxaa nooga soo xarooday kirada guryaha cashuurta laga qaado 370 kun oo keliya halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen hal dhibic lix milyan ama milyan iyo lix boqol oo kun korarku intuu leegyahay waad arki kartaan magaaladu waa isla magaaladii madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda waxay ku doodeen inuu si weyn u kordhay daqliga cashuurta guryaha balse kama hadlin sharcinimada shirkadda gaarka ah ee qandaraaskaasi lagu siiyey
sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxay iska dhigtay amarkii hanti dhowrka ah inay joojiso heshiiska ay kula jirto shirkadda MGS Soft INC. Tani waxay ka dhigantahay in dawladdu si sharci darro ah u mareyso si canshuurta looga qaado dadweynaha. Waxaad ogtihiin shaqaale la'aan ma jirto. Canshuurta bariga ee guryaha leh ee wax walba leh shirkada private ah qaad. Annagana waxaan rabnaa in shaqaalaha la qoro oo shaqaalahaas ay canshuurta qaadaan. Wasaaradda maaliyadda 900 ku dhawaad oo shaqaalaha ka shaqeeya maxay qabanayeen dad hadaan aragto adeegsanaayo shaqaale muxuu ahaay kambaniyaal adeegsanaaya hadaan aragto waa meel shaqaale la'aan ay ka jirtaa. War dadkeenna shaqaale la'aan marka kambaniy barsitoal la siinayo oo goosanayo lacag ama loo qoro shaqaale haday shaqaale la'aan hayso waxa soo dhan waa naasnuujis dadka lagu naasnuujinayo. Waxay kala cadeyn u tahay in shaqaalaha boqolaalka ah ee wasaaradda maaliyadda ay ku fashilmeen shaqadoodii ururinta canshuurta dawladda waxa isqaban karin in xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse joojiso dhammaan heshiisyadii sharci darrada ahaa ee qandaraasyada lagu siiyay shirkadaha gaarka ah haddana qandaraas kamida uu noqdo waxqabad ay ku faanto dawladda.